madaxweynaha Soomaaliland waxa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda dalka Mareykanka oo safar shaqo ku yimid Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo si heer sare ah u soo dhaweeyay wafdigan oo ka socda aqalka Kongreska ee dalka Mareykanka ayaa uga warbixiyay 30kii sano ee Soomaaliland jirtay inay ku gaadhay iskaashiga shacabka iyo dawladda, isla markaasna ku tallaabsatay hannaanka dimuqraadiga iyo doorashooyinka iyo nidaamka asxaabta badan oo uu sheegay inay Soomaaliland u soo hoysay magac iyo qadar inay ka heshay beesha caalamka. War saxaafadeed lagu faahfaahinayay ujeeddada kulanka madaxweynaha iyo wafdiga ayaa lagu sheegay in lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada dal, arrimaha nabadgelyada mandaqada, horumarinta dimuqraadiyadda, degenaanshiyaha gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadda. Dhinaca kale, wafdiga ayaa madaxweynaha iyo shacabkaba uga mahadnaqay soo dhaweynta loo fidiyay, waxaanay ballan qaadeen in ay warbixin buuxda oo la xidhiidha horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta Soomaaliland ay geyn doonaan aqalka Kongreska ee ay matalayaan. Madaxweynaha waxaa kulankan ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Mareykanka iyo agaasimaha maxadka nabadda iyo xallinta khilaafaadka. Ugu dambeyn, wafdigan oo maalintii shalayd yimid Soomaaliland waxa ay kulamo muhiim oo gaar-gaara la yeesheen xubno ka mida labada gole ee gurtidii wakiilada, ururada haweenka, jaamacadda Hargeysa, iyaga oo kulan kalena maanta la qaatay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, wasiirka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, wasiirka horumarinta maaliyadda, caafimaadka, qorsheynta iyo deegaanka. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.